hadda dad badan oo maanta markii aan meel tago islaama ama suuqyada aan mar Brandenburg waxa uu ka mid yahay suugaanta Soomaaliyeed ee gaarka u ah dumarka sida ciyaaraha dhaqanka qaarkood waxa uu leeyahay amaan duco taageero iyo gubaabo Brandenburg waxa uu noqon karaa mid loo tirinayo calan amaan gobolada dalka qaran qoys qabiil iyo mid la xiriira guur runta erayada la xiriira suugaanta waa hibe eebasiyo abwaanada wax uriya marka laga soo tago urinta Brandenburg waxa uu u yahay xirfad shaqo gabdhaha tiriya Brandenburg oo waxa soo dalbada dadka dhiganaya xafladaha sida kuwa aroosyada Luul waxa ay ka mid tahay dumarka lagu yaqaan Trinta Brandenburg kuna shaqeysta iyada iyo kooxdeeda oo lagu magacaabo walaalaha hodan ayaan kula kulmay xaflad aroos oo ay ku casumnaayeen. Wallahi anoo 11 sano jiro Brandenburg waa iska dhiirri jiray maba aqaan ba si aanu laftirka ugu soo gala. Waa iska dhiirri jiray le. Haa. Waa xirfadan ku shaqeysta maadaama aniga ra'yigayga aan ka helay. Haddana waa ku shaqeystay nolol maalmeedkayga waa ka helaa waa ka mid oo xarafka aku bilowday inaan ku dhameystaa laga rabaa ma ka mid yahay Brandenburg suugaanta magaca laga sameeyo hadda dad badan oo maanta markii aan meel tago islaama ama suuqyada aan mar aniga waligeen indhashareer ma xiran haddaan xaflad joogo haddaan xaafad joogo haddaan magaalada mar waligeen indhashareer ma xiran qof kasta uu ila hadlo hayloo cabsiyaysata waxaa laga yaabaa inaanan aqoonina qofka islaamayo laakiin waa iska salaamayo waxaan ku qasbanahay maadaama aniga aan shacabka dhex joogo Sembury waa ku qasban inaan qof walba salaamo markay goobta galaan kooxda boodaya ee Brandenburgaya waxaa jirta lacago iyo dhar waliba lagu firdhiyo oo ay ku firdhiyaan markay xafladu sidaan oo kale u socoto labada ehel ee lamaanayaasha dabadeedna lacagtaasi iyo dharkaasi waxaa iska leh kooxda bootinta sameyneysa ama Brandenburgtooyda ah Sucaad Cabdicasiis Daahir Kalsan TV magaalada Muqdisho